Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daawadayaal halkani waa Jamaica official. Hadaad ku cusubtahay subscribe dheh, like dheh, share dheh saaxiibada la si wadaag. Si muuqaal walba oo ugu horeeyay ugu soo gaarana gambaleelka afro maasanid. Hadaba daawade maanta waxaan ku soo qaadan doonaa warbixin xasaasi ah isla markaana caalamka laga hadlayo. Warbixintaas oo ah jaceelkii uu kala geeyay dagaalkii labaad ee adduunka oo 57 sano kadib si cajiib ah isku helay. Waa lamaane uu kala geeyay dagaalkii labaad oo dunida oo 57 sano kadib dib isku helay. Sheekadaas ayaana caalamka aad looga hadlayaa. Lamaanahan isjecel oo ku kala dhashay Mareykanka iyo Faransiiska ayaa markii ugu horeysay kulmay xilligii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, laakiin si kedis ah ayay u kala fogaadeen, mid walbana wax xiriir ah kama helin kii kale. Sanadkii 1944-kii, Kate Roberts oo ahaa askari ka tirsan ciidankii Mareykanka ayaa ciidankii ula socday la geeyay Brie oo ku taala Briga dalka France. Intuu halkaa ku sugnaa, wuxuu jeclaaday gabar 18 jir Faransiis ah oo lagu magacaabo Jean Personne Grey. Laakiin laba bilood kadib waxaa si degdeg ah ciidan uu ku jiro loogu qaaday furinta dagaalka ee dhinaca bari, wuxuuna ku qasbanaaday inuu si lama filaan ah ugu tago xaafadii ay ku sugnayd gabadhii uu jeclaa, umana suuragelin inay dardaarmaan. Arinta ayaana labadooda ka dhigtay lamaane aan ogeyn sida ay dib dambe u kulmi doonaan. Hal sawir uu ka hayay ayuu xafiday, wuxuuna haystay muddo ka badan 70 sano isagoo aan ogeyn sida ay ku dambeysay nolosha jaceylkiisii. Dhowaan ayuu sawirkiisii tusay koox wariyaal ah oo ka socday warbaahinta France ee France 2 lira, kuwa barnaamij kaga diyaarinayay rugcadayaashii ciidanka Mareykanka ee ka qayb galay dagaalkii labaad ee dunida. Dhowr isbuuc kadib, Kate Roberts wuxuu safar ku aaday France si uu uga qayb galo xaafladda xuska maalinta D-Day lira oo ah 75 sano guuradii kasoo wareegatay markii dagaalkii ka dhacay France ku jabeen ciidankii Naziga ee uu Jarmalku hogaaminayay. Layaabkii uu la kulmay wuxuu ahaa in wariyaashii uu sawirka tusay ay ku guuleysteen inay soo helaan gabadhii uu jeclaa ee ay kala runsanaayeen muddo dheer. Waxa uu kula kulmay xarun dadka waayeelka lagu xanaaneeyo ugu taala France, farxad ka muuqatana ma ahayn mid la soo koobi karayay. Jane markii ay gacaliyaheeda weysay ma jirin meel ay kala xiriiri karaysay, waxayna sugeysay inuu mar uun dib ugu soo laaban doono, laakiin taasi ma dhicin. Nolosheedii ayay iska sii wadatay, waynu guurstay 5 caruur ah iyana dhashay. Mar walba waan ka fikiri jiray waxaan islahaa wuu soo noqon doonaa, qof walba oo aan arko waan ka wareysan jiray balse ma helin cid ii sheegta warkiisa, ayay tiri Kate Roberts. Qudhiisa wuxuu qoys iyo caruur ku yeeshay Mareykanka balse weligiis niyadiisa kama uusan saarin gacalisidiisii hore. Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa sheekadaasi inaad la dacdeen lamaanahaasi 57 sano kadib marka la iseelay. Mar kale Jamaica official hadaad ku cusubtahay daawade, subscribe dheh, like dheh, share dheh saaxiibadaana la sii wadaag. Gambaleelkan afro si mar walba muuqaalada walba oo cusub ay kuu soo gaaraan. Maasanid.